halkani waa BBC oo London idinkaga imaaneysa. Aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebook-ga oo caalamka oo dhan aad toos inooga daawanaysaan. Jimcaha wanaagsan, galab wanaagsan. Sida aad u dhantiheen akhyaarta hawada inagala xiriirtay, waa galabnimo Jimco ah oo bisha Juun ay ku beegan tahay 82. Taali ahaada waa 29 sanadka 2018. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: midowga Yurub ayaa isku raacay in loo sameeyo xerooyin xiran dadka muhaajiriinta ee soo galay qaarada tan Yurub ee magangelyo doonka ah. Kuwa kale oo dalkaasi Liibiya ka soo tahriibayayna oo gaaraya ilaa iyo 100 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen xeebta waddankaasi Liibiya. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa Bariga Afrika iyo Geeska Afrika waxaa ka socota dabayl dhinaca dib u heshiisiinta. Kenya waynu la soconnay, Ethiopia iyo Eritrea ayaguna waa la heshiinayaan. Ethiopia gudaheeda waxaa ka socota isbeddello dhinaca siyaasadda iyo dib u heshiisiin. Koonfurta waddankaasi Suudaan ama Suudaanta Koonfureedna waxaa heshiis gaaray madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Soomaalida dib u heshiisiinteedu xaggee bay la'dahay? Maxaase ka qaldan? Dhegeystayaasha ra'yigooda waxay leeyihiin. Anigu waxaan oran karaa siyaasiyiinta unbaa ishayaa, laakiin shacabku isma hayaan. Dhegeyste kale isaguna fikirkiisa wuxuu ku leeyahay: hase yeeshee Soomaalidu halka ay sartu ka qoruntay ee laga dhaqaaqilaya ay waxa weeye qabiilka iyo qabyaaladu oo isku milmay oo salka dhigay ummadii Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo weliba kuwa kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doonaa, adiguna qayb aad ka tihiin dhegeystayaal. Hase ahaatee, waxaynu ka hormaraynaa warka caalamka. Barnaamijkana waxaa isku soo duway Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo istuudiyaha la fadhiya aan ka codsado wararka ugu waaweyn BBC-da inuu inoo goodmaro. Cabdirasaaq: mahadsanid Mawliid. Xerooyin xidhan ayaa loo sameynayaa dadka soo galowga ah ee midowga Yurub, waxaana la sheegay in markaasi la shaandhayn doono kuwa halkaasi iska dhiibay ee magangelyada raadinaya, taasuna waxa ay ka dambeysay shir weyne muddo dheer soconayay oo ka dhacay magaalada Brussels. Xarumahaasi waxaa la sheegay dalalku inay ku xidhnaan doonto inay qaataan, iyo in kale warar dheeraadana lagama bixin. Waxaana la sheegay inaan la ogeyn waddamada qaabili doona iyo kuwa aan qaabili doonin. Hogaamiyeyaasha midowga Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen maalgelin in lagu sameeyo Turkiga, Marokko iyo waddamada waqooyiga Afrika si loo joojiyo dadka goobaha ka imanaya ee u soo socda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabo la qaadi karo ama la taaban karo midowga Yurub inay ku dhaqaaqaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa isaguna arrintan ka hadlay: da questo consiglio europeo nasce shirka midowga Yurub kadib Yurub mas-uuliyad badan ayay qaaday. Maantana Talyaanigu keligii ma aha solidale, l'Italia non è più sola. Waxaa laga cabsanayaa in ka badan 100 qof oo muhaajiriinihii inay ku dhinteen dooni ku qarqantay dhinaca xeebta Liibiya. Kooxaha ilaalada xeebaha ayaa waxa ay sheegeen 14 qof oo keliya inay badbaadiyeen. Doontaasi dhibaatadu waxay ka timi iyada oo maraysa biyaha bariga caasimada dalkaasi ee Tripoli, lamana oga sida ay wax u dhaceen. Dad fara badan oo muhaajiriin oo ka yimi qaaradda Afrika ayaa waxa ay ka soo socdaalaan dhinaca Liibiya, socdaalkaasi khatarta ah oo ay soo raacaan doonyo dadku ay ku badan yihiin iyagoo isku dayaya inay soo gaaraan Yurub. Qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegayaan khatar weyni inay soo food saartay dad fara badan oo rayida oo la sheegay inay ku xayiran yihiin weerarada ay soo qaaday dowladda waddanka Suuriya goobaha fallaagadu ah haystaan ee dhinaca koonfurta dalka. Qaramada midoobay hay'adda u qaabilsan xuquuqda bini'aadmiga ayaa waxa ay sheegtay deegaanadaasi dowladda Islaamiga mitidiinteedu ay degan yihiin in lagu soo waramayo inay mitidiintu ka joojinayaan dadku goobaha inay ka baxaan. Waxaana la sheegay deegaankaasi 10,000 oo qof oo rayidihii in ay ku barakaceen.
waxa kale oo la sheegay qaarkood inay u jeedaan dhinaca Urdun waxana la sheegay inay ku xayiran yihiin goobo lama degana iyagoo biyo iyo cunno aan haysan Urdun iyo Israa'il ayaa waxa ay diidan yihiin dadkaasi soo cararaya inay ka soo gudbaan xadadkooda inkastoo la sheegay Israa'iliyiintu inay gargaar u fidisay kuwa jooga xadkooda agtiisa Ninka u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha xaaladda Yemen Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay labada dhinac inay ku heshiiyeen rayid ahaan xaqiiqiyeena inay doonayaan dib in loo bilaabo wadahadaladii nabadgelyada Griffiths waxa uu sheegay in uu rajaynayo dhexdhexaadintu inay bilaabanto toddobaadada ee nagu soo aadan waa markii ugu horeysay ee wadahadal noocaas ah la sheegay inay bilaabmi doonaan muddo laba sanadooda Mr. Griffiths waxa la sheegay wadahadallo kala gaara inuu la yeeshay labada dhinac dawladda Yemen iyo falaagada Houthiyiinta Warbaahinta waddanka Mareykanka ee gobolka Maryland ayaa waxa ay sheegeen nin in loo hayso dambi in uu dilay shan qof oo jireed ka shaqeynayay magaalada Annapolis ee xarunta Maryland Wariye ka soo warramaya dhinaca dambiyada jasiiradda jariidada Capital Gazette Phil Davis ayaa waxa uu sheegay shan nin oo asxaabtiisa ah halkaas in lagu toogtay oo uu dilay Jared Ramos oo la sheegay iminka in lagu hayo xarun poliisku ay leeyihiin maanta oo Jimca waxa kale oo la sheegay dambiyada loo haystaa inay yihiin dadka inuu laayay hore poliiska Maryland hoggaankooda ayaa waxa ay sheegeen jariidadaasi dadkii halkaasii lagu laayay inay ahaayeen ninka dilay tallaabo Argosia oo uu qaaday madaxa poliiska goobtaasi Bill Crum ayaa waxa uu sheegay in uu ku talagalay ninkaasu dadka inuu laayo This person was prepared today to come in this person was prepared Qofkani waa qof u soo diyaar garoobay halkan inuu yimaado qofkani waxa uu isu soo diyaariyay dadka inuu laayo waxa uu doonayay in uu wax yeelo geysto sida aan hore u sheegay qaybta baaritaanku waa ay soconaysa waxana ay qaadanaysa waqti Turkigu waxa ay sheegeen inaanay goyn doonin xiriirka ganacsiga ay la leeyihiin Iran sida Mareykanku ay ka codsadeen maamulka madaxweyne Trump ayaa waxa ay codsadeen xulafadooda oo dhami in ay joojiyaan saliidda laga soo iibsado waddankaasi Iran ilaa iyo bisha November si markaasi loo kordhiyo cadaadiska lagu hayo dhaqaale ahaan Tehran wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay Iraniyiintu inay yihiin jaar wanaagsan waxaan uu sheegay waddankiisu inaan goyn doonin xidhiidhka ganacsiga ee dalkaasi la leeyahay iyadoo dal kale uu weydiisanayo kala bar saliidda Turkigu ay helaan waxa ay ka timaadaa Iran warkii dunida waa naga intaa Abdul Saaq Xaji Maxamed Siraad aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa uu nala socodsiinayay wararka BBC-da halkani waa London wayahay daawadayaal iyo dhageystayaal mar kale maalin wanaagsan waxaanu gudagalaynaa barnaamijka dooda jimcaha waxay ila tahay sida hor dhac barnaamijka aad ku maqleyseen waxaanu maanta ku faaqidi doonaa bariga Afrika iyo waliba geeska Afrika waxa ka socota isbeddelo dhinaca siyaasadda dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada ku saleysan dalka Kenya waynu la soconay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa gacanta isgeliyay oo heshiis gaaray iyadoo markaana si weyn loogu murmay doorasho lagu ciliyay waxaana ay dadka waddankooda u sheegeen in khilaafkii ay ka gudbeen oo danta qaranka iyo dadka waddanka Kenya ay u fiirinayaan oo ay ka gudbiyaan khilaafkoodii Ethiopia ra'iisul wasaar cusub ayaa yimid isbeddel ayaa dhacay mucaarad fara badan iyo dad xabsiye ku jiray ayaa xabsiyadii oo dal laga qaaday waxaana dhacday in ra'iisul wasaaraha cusub isku dayayo inuu isbeddel badan ku sameeyo isbeddelkii ugu weyn toddobaadkan ayuu ka dhacay halkaasii kadib markii wafdi ka socda waddanka Eritrea ay tageen magaalada Addis Ababa safaaradaha ayaa la isku furi doona ayaa la yiri dhinaca diblomaasiyadana waxaa la sheegay in heshiisyo ay dhici doonaan ayna kulmi doonaan Abiy Ahmed iyo Yasir Safwerki waa labada hoggaamiye ee waddankaas Ethiopia iyo Eritrea waxa kale oo shaaca laga qaaday in duulimaadyada diyaaraduhu ay bilaaban doonaan arintaasi waxay soo afjaraysaa dagaal xoog leh oo ka taagna deegaanada Badme Salambaase ee xuduudda ku yaala
oo sanadihii 1998 ilaa iyo 2000 dad ka badan ilaa iyo 10,000 oo qof ay ku dhinteen oo ciidan ah. Waxaa iyaduna jirtay sidoo kale in waddanka koonfurta Suudaan ama Suudaanta koonfureed oo ah waddanka ugu yar dunida ayaa ku soo biiray adduunka isbedelay dhaceen. Raak Mishaar iyo Waliba Salva Kiir ayaa magaalada Khartoum heshiis ku sixiray toddobaadkan. Waxaa muuqanaya ifafaala nabadeed iyo diblomaasiyadda oo shaqeynaysa, tanaasulka oo shaqeynaya. Laakiin Soomaalida marka la fiirsho xaqeed dib u heshiisinta Soomaalidu ay laadahay, maxaa qaldan, maxaase loo baahan yahay? Ma siyaasiyiinta, ma hoggaamiyeyaasha, mise waa shacabka? Ma dhaqankiiba meesha ka baxay iyo waliba odayaashii? Arrimahaasi ayaanu jecelnahay maanta inaynu barnaamijkeenna Dooda Jimcaha aan ku falanqeyno. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Caasha Cabdalle oo horey u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Goor dhow ayay nagu soo biiri doontaa oo waxay soo geli doontaa khadka Skype-ka studio BBC-da magaalada Nairobi oo toos ayaan u daawan doono. Dr. Axmed Cali Qayre waa khabiir arrimaha sharciga caalamiga ah, bartay isla markaasna ka soo shaqeeyay xiriirada dowladaha, waxaana uu markaasi haatan ku sugan yahay magaalada London. Studio BBC-da ayuu ila fadhiyay, wuxuu wax badan ka qoray arrimaha dhinaca dib u heshiisiinta. Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan oo ku takhasusay daaweynta iyo daraasadda xanuunada dhimirka waxaa wax ku bartay waddanka Mareykanka, jaamacadda Harvard iyo Boston, wuxuuna Somaliland ku soo noqday 23 sano ka hor isagoo hawlo badan ka qabtay oo ay ka mid yihiin nabadeynta, dhakhtarnimo iyo weliba barabrofessor. Haddana waa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Frantifanon ee magaalada Hargeysa. Qadka telefoonka ayuu magaalada Hargeysa kaga jiraa. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo horey Cabdiraxmaan Macallin Cali oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dowladdii 2009-kii lagu soo dhisay Soomaaliya ama Jabuuti, Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynaha uu ka ahaa, iyadoo markaana studiyaha uu ila fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin martida dhammaantiin. Waxaan jeclahay marka inaynu barnaamijkeenna aan sii bilowno, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Dr. Xuseen Cabdullaahi Bulxan. Waa u soo laaban doonaa Dr. Bulxan, waa yahay. Aan ku bilaabo Dr. Axmed Cali Qayre. Waad u jeeday hordhac barnaamijka, waad dhegeysanaysay, si weyna waad ula socotaa xaaladda gobolka iyo sida ay arrintu tahay iyo waxyaalaha socday. Dib u heshiisinta Soomaalidu xaggee bay laabahay? Maxaase qaldan? Waa mahadsantahay Mawliid, waan ku faraxsanaa barnaamijkan kasoo qaybgalo ikhtiyaarta kale oo ka qayb qaadanaysana wa salaamiya. Ani waxaan isleeyahay in horta marka koowaad inta aanan falaqaynta arrinkan gelin, la ogaado in laysla fahamsan yahay waxa dib u heshiisiin laga wado. Dadka Soomaalida inta badan markii laga hadlo dib u heshiisiin waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo qalbigooda oo odayaal dhaqameedyo la isku keenay oo arrimo ka hadlaya, oo markii ka hadlayaana hadhowtii intay ismarxabeeyaan yiraahda xaal dhale aan ka soo qaadno. Marka laba macno horta ayaa dib u heshiisiinta lagu macneyn karaa. Mid waa midda luuqadda oo ah dib u heshiisiin, dad heshiis ahaa oo ama khilaaf soo kala dhexgaray ama dagaalamay oo la rabo in dib loo heshiisiyo oo xaalkooda lagu soo celiyo sidii markii hore ahaa. Soomaalidana waxaa moodaa macnahaas luuqadda inay inta badan dib heshiisinta u fahmaan, laakiin markii la yiraahdo qaabka cilmi ahaan loo darso waxaa moodaa inay intaas ka baaxad weyn tahay. Oo tusaale ahaan hadda dalka Soomaaliya oo kale markaad fiirisid, qaabkii dalka loo maamuli lahaa xataa heshiis lagama aha. Oo tusaale ahaan hadda dowlad federaal, qaab federaal ayaa la qaatay, markii ka horeysay dowlad military ayaa jirtay, dowladii oo ku meel gaar la soo maray. Macna marka dadka Soomaaliduna heshiis intay wada hadleen oo si qoto dheer arrinta uga hadleen ma aynu ku heshiinin. Ani marka waxaa isleeyahay marka laakiin loo fiiriyo qaab cilmi ahaan wadamada weliba khilaafka ka soo baxaya dib u heshiisiinta marka laga hadlayo waa arrin baaxad weyn oo anaga Soomaalida waxaan ku joojinaa. Waxay ka bilaabataa marka hore awood qaybsi. Awoodda marka la qaybsado ayaa kooxdii awoodda qabsata ayaa intay isku koobto ayay sidii raban ka yeelan awooddii, sidii in iyagu leeyihiin oon iyo qiyaastan ay qiyaasayaan in nidaamkii dhammaaday. Laakiin adduunyada waxaa qaabkaas wadamada oo khilaaf ka soo baxaya marka laga hadlayo, markii awoodda la qaybsado ayaa dib u heshiisiintu bilaabataa. Dib u heshiisiinta marka marna waa meel la hiigsanayo, marna waa wadadii la maraya, mar waa goolkii, marna process oo la maraya, wadada la maraya. Wadadaas wada gaaban maaha wada dheer. Ani waxaan isleeyahay marka dib u heshiisiinta
وحال ربا إن نظام كي أو قلادات كيانا إلا جوجيو وهذا الصعدة نظام عدالة يا شرع كل سنة إنه النقطة وهي حلقة ونصف الله بنتو أنا هذه عاد بدو ما سنتها يا ترى أحمد أنا أنا وريجو خدك تلفون كي مقالة هرجيسة دكتور بولحان دكتور بولحان أقانتي علمي يو قبرد أنت وواضح هيسا مركا دراسة كوسما يسي سيجود سوالي إن التناسل يو يعني لتبادو هنان لسكو تناسلو عما دبشيسين قبل كودونا يديغان كودونا هنقضي محا كاريبي بريق أفريكا يجيسك أفريكا وحا كسو على سوالي دا كنت واب ماتفين تاي والا يدعي بحان كويرا ويني طب عارفين تاها ناسكارتنا تلقادنا هنا فن تناي نكود هذا اللو سيحة القاوية وأرناها أنه مركا هدان فن تلسرين تكلع لي حنا حلمي هي أروح أنا وقتا مشكلة الصوماليها يسكا أفر أرناها بني كحرمتي دور ريشو حوي مسكح ذا بقنتا يوفيع لك الصومالية الصومالية تبع يفو كد سيح كألو سيح كأرورو كأرورا أبترسينيو قديم يكلق إبسران كون لابا باك كبدالك السياسيات كي أيش يحيد إني دعب إني كنولي أي تاغنتهي حالبور مالي حالبور أي قوان سيدة حقيقة دعا كبقرسان كنوغا كسارها يبدا تلا العليا وخالد كي هوري أم بيلو العليا من كان معنطا أبي أحمد وحوية هقانكا لو باهي هاي وحب الدلاء ماهم تبي هو من تقول الحجة بركا هقانكا سبيبا طلعا اياها فالصدحات من كشاك او انخبور خلابور هاي او كدر صغي نحي يعني صغير نحي او يغنى ان اقوليان كي افر شعب الصوماليات مالي تشوغانبا ويكون جوبين في دولة ملحة دولة بنينو ويكون جوبين وعيك دولة بنتي اتمر وحب ترسا تقال اهان كافماد اهان سيكال دو حب ترسا ويكون جوبين وينعين ايينا شاقالاان يبداتو وديبه النغفر كان خلق ابسانانتي وهقان كام قرسا خلدان قور ويبا اتماما يريه دلعين شكتلان ريه دلعين سيايان وكا أفرتا الرموت أي سومالي كالقيمسة حلنا عن الذين هلي إلا رمتر لسارة وصونا سنين واحد هذه عاد بدو ما سنتها دكتور بلوحان سيدا قدك يوجد جروان كوكو سوال عبان دونا وايا هاي اكس حل دبان عن او ريغو عبد الرحمن واد مقلي سي صاحب بدا دي كاهو ريي اذيقو فكر كاي مركو رو رحان سلام يا مد سوماليهد داوني سامن دقيس نيسا وحانو محد علينيا مسؤولين تي شغالها بي بي سي ده في سوماليغا هل كان قارين غلف ديان سيدا موليد يو سالمين مركو دوحان ربا انان وخلق هذا السدح qaybood oo afgiriiska lagu yiraahdo causes consequence and solutions in maxaa sababay in la heshiin waayo maxaa keenay kadib maxay dhashay heshiis laantaas iyo maxaa xal u ah arbaan qol qaad markii hore Soomaali arimaheedu waa proxy waa arima ay sheekay ku jiraan Soomaali badan ay qayb qaateen la heshiin waayo sababtoo ah waxaan soo maray marxalad kala duwan oo ay ka mid tahay for example dagaal sokeyn ka dhacay 1991 oo qabiil loo isku dilo oo lagu baaba taasoo abuurtay dhibaato xanuun badan oo mid badan ku dhacday qax iyo waxba abuurtay iyo burcadnimo iyo dhibaato abuurtay marka tii lama xalin waayo xadiiska rasuulku wuxuu leeyahay hadii ay arin galaan dadan ahl weheen yoomul qiyaamah filo dadka marka hadda galay arintaasi oo isku dayay inay sameeyaan waa dad dan leey ah oo siyaasiin maxuu ahaay dawladda shisheeye maxuu ahaay ganacsatada iyo dadan ahl weheen aan raali ka ahayn inay wax hagaajiyo laakiin Cabdiraxmaan dadka la soo doortay oo qabaailkii soo doorteen xildhibaanada ay soo doorteen haddana xildhibaanadii ay u sii doorteen nooc u doon han noqday ama heer gobol ama heer dawladda han noqday intaas oo qof oo la soo doortay miyaa la oran kirin waxay matali karaan dadkii qaabka lagu doortay muhiim aan la ogaado qofka meeshii madaxweynaha noqday ma iska imaanin si
ديمقراطية أو سدوا قيمة وأقول نهاية دين هلكن كل اللي لومبانو المركب اللي بعد تجربة حياته هي وحواء نينك سامالي قاه مركب مسؤول نقطة أما النقطة كمدح رقمات أما النقطة سياسية نقطة وحور هذه دنتي سجارك أيو كارمريا نين دنتي سجارك كارمريا نحل سامالي مهيني تنك على واحد بعد هذا نمر له شيء لا يه وحكمته ما مركب لا يدرس سامالي هذا القسمي ونول بماركتي وحكله وأمسيه هاي سامالي وحيدري أنا وكبحيا أو سامالي وكجوي وحجر قيبة كلا أو مامل كلا أو أمسن أحق كتونين سامالي كبدون لكن أفكار كلوري إني رح نكجوان قارك لي وادي باتيسين أو سياسة رسالة المجارين أيها أسمع شغل سن مركا وحاسون مركا إيش قيسيد أيها وحكا قلدن إن ماركتي وحكا قلدن مركا إن لا هذا exactly ماشي لبتك جرت إن لا هذا عدد أهل وأه النحية الصومالية والدنيين إن أنت فريست أني هذا محدنا وأه هالكسر أنك على الضوضة دور هاللي قاعد إنك الصو صاحب بدنا يكُشنا ضوضة كذا قاعدنا لكن إن تدبي إلا بعد تنسن ويا مربى إن واحد جري إنك صديق الله يدعي لك هذا إلا الله بدي يكون وحي كدم بي وحد بجري سيسبدل oo dhinaca maamulka ah oo dawladaha jiray kuma gaar ha noqdeen kuwa kuma gaar ka baxay intaas oo dhan miyaa la oran karin aan bisaylki siyaasadeed dadkii heli lahaa miyaa maqan miyaa seel waxaad filisaa hal shay oo example ah for example inta kan noqotay madaxweyne Soomaaliya kan noqotay prime minister wasiir kan noqotay xildhibaan kan noqotay waxaad filisaa intaysan noqonin ka hor lacag ma xoola ma haystaan hadda ma haystaan taas ku filan yani in barnaamij kooda waa in dhaqaale uu ahaa taa macdeen karna Cabdiraxmaan ala kulli hal mar umadaan u dhaafaya kulli baan waxan la socdo wax badan aan ogahay marka taas sab ku filan bo in ay yihiin dad aan u naxeyn dalka ay interest kooda fiirsanay marka waxaan leeyahay dadkii saxda ahaa wili hoggaan uma qabana Soomaaliya ki sax noqon lahaa oo u dhawaa amalku dooran lahaane gaararkiisa waxa joogo dadan weel ee Soomaaliya oo ka ilaalinaya ninka wax garadka ah ninka wadanka ka ilaalinaya inuu soo dhawaado taasna amis waay wa ma santa Cabdiraxmaan ku soo laaban doona waxaan naga xusuusay dhageystayaal iyo daawadayaal Caasha Cabdulle waxaan filinayaa inuu soo biirto goor dhow laakiin waxaan jecel inaan ku laabto Dr. Ahmed ani waxa islaay horta marka tusaalooyinka oo Kenya iyo Ethiopia iyo wadamada la fiiriyo aan dhowr kala duwanaansho ayaa jirta oo Soomaaliya iyo wadamadaas u dhaxeeya marka wadamadaas waxay leeyihiin dawlado shaqeeya oo dalkii si fiican uga shaqeeya mid kalena awoodii dawladduna way aruursan tahay oo hal meel ayaa go'aan laga gaari kara wax laga sameyn kara anuu sidii aan markii hore ku bilaabay aan wax is leeyahay fahamka in dadka Soomaalidu ay ka qabaan dib u heshiisiinta dib u heshiisiin marka madax walba ku celcelisa qof walba yiraahdo laakiin waxa laga yaaba markii dib u heshiisiin la yiraahdo in laga fakarayo kali ah in odayaal dhaqameed inta la isku keeno ay wada hadlaan ana su'aasha markii maashi imaanaysa waxay tahay oo aan qofna ka jawaabin in dib u heshiisiin horta number 1 yaa la heshiisiinaya maxaa sala laga heshiinaya hadda su'aal aan arimaha Soomaali marka fiirisid in ma waxa la heshiisiinaya in waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliland iyo Soomaalida intii kale oo tusaale ahaan la isku keenaya sida bari hore isku yimaadeen ma dawladda iyo mucaaradka hubaysan baa la isku keenaya oo heshiinaya ma shabaab iyo dawladda oo mucaaradka hubaysan la isku keenayaan hubaysanayn ma inta inta taas la gaaray macnaa waa in marka hore markii la yiraahdo dibba waxba loo heshiisiinaya yaa hadda fiir Ethiopia kale way cadahay waa dawladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadda uga soo horjeeda Kenya dawladda iyo mucaaradka waa arin cad oo laakiin Soomaali hadda waxaan weli laga wada hadlin ma qabiilooyinka ayaa la heshiisiinaya mucaaradka iyo dawladda ma la heshiisiinaya ma goboladii Soomaali ayaa la heshiisiinaya maxaa laga heshiinaya su'aal aan goormay ka bilaabanaysa ma waxa laga heshiinaya dhibaatooyinkii dalka soo maray ma waxaan ka heshiinaynaa hadda tan taagan oo socota macnaa waa su'aalo waaweyn oo la rabo in aan markaa ila tahay inay fura tahay nambarka koowaad macnaa dawlad shaqeysa horti in la helo macnaa wadadeedina la qaadsan dawladku ay lahayn tan labaadna ay tahay in dawladdaas kalsooni lagu qabo oo la abuuro dadku inay kalsooni ku qabaan macnaa markii anagu su'aalahaas waa weyn oo laga jawaabin hadii la yiraahdo yaal dhaqameed hal isku keeno wax badan ma ka soconaa way arintu waxa soo hadal qaaday Soomaaliland ba soo hadal qaaday Soomaaliland waxa jirtay in wada hadallo ay u dhaxeeyeen dawladda Soomaaliya dawladdii Soomaaliya soo maray iyo Soomaaliland oo la isku arkay aan Turkiga la isku arkay Djibouti la isku arkay meelo badan la isku arkay imika wada hadalladii way caakirmeen marka si guud marka loo hadlayo kale dhinacaan oo kale hadda ma kala fiiristo korraq oo kale dagaal baa ka jiray Soomaaliland iyo Puntland kale dagaal baa ka jiray galmudug oo iyadu isku ahal maamul ayaa haddana madaxweynihii iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxa ay haystay iyo madaxweynaha ku xigeenkii Muqdisho waxayna ka warqabnaa dawladda dhexe in ay kasoo gudubtay dhowr caqabadood gudoomiyaha baarlamaanka la bedelay gudoomiyaha baarlamaan oo cusub u yimid marka si gudmaka loo fiirsho inta qabaailka la gaarin
حتى مركا سومالن يسومالن حتى هدي له وده هلي وحلا جوده هلي إن له حول قيب صدو إن هودي القاب كله استعماله لو استعماله بالهرت هجرت إسكوماتني من نمه وده هذا الباجر ورجع جرت يمكن جدي ما شفت صومه أنا حس لي هرت وده هذا لغز هرت أن وده هذا لنا صومال ده حتى رواه هشين وان طلبه في عن لكن أنا حس لي وده هذا لغز صحي إسكاء هاي إن قوة وكركتة تابضة صوته إن لكن رجع جرتي لما يو واحد إسلامي لنا كوفورت صومالي وهذا صومالي مركز في ريس كوفورت إن أود مذا يصير مكتشرين مركز وتصال أهان يجي لفت كذا يا دبي جيسين يقرش أبهنا وغوي واحد لغيها بقى صومال لا لفت كذا إن يصير مركز وحياله وأصل كأها وتصال أهان إن أنا مدوان كره عسنا هاي دكتور بولحنا هذا وكذا ويجناي ده كان تصال أهان صومالي ما ذحده كان غناي هدان عن عركتي جيرين تصال أهان أو دبي جيسين أفكر كلي لقي شيء جن لكن أنا عركتي جيرين أو مركي أود الجودي نظام دولي أو شرعي وسرعيه معنى نظام دولي أو شرعي وسرعيه أنا هدان وما هذا حسوسنا صومالي وحيل هان جرت دولة حقوق بدن وأفريقيا المعمل معناها إن مصيبة دبيعة كمدعين أو ما يسكبر بورن معنى سبب معين أي أبربرت هذا نوح مودر لكن كسعودة أو صومالي كسعودة ولكن كي دولة دي هركو بربرت وحنا الاسكود ده يا إن دولة دي بربرت أو سعون ويسي دبلور للسؤال الاستاج ما نشقين كرت أنا واحد قلت أنت دبلور نقضة وسيف عن الله في ريو معنا جا قل دمي سبب تي دولة دي هرناقة بربرت محيهات معنا هذا سيدين كسر علين كنا دولة شقيس هذا في ري هذا نلوجه شيس أهين هذا سؤال عن دولة صومالي أجرت وفدرالي معنا كان يأجوا أنكاس لوجار معناه قامي كو حد ياكو غاري دتك سومالي ما كتشن هشيس ما هدان امضو فيري لكن دتكم ما ديه نما متلان الشعب كيبا كدبه فيلسنا وحي لهاين وا هوغامياشيني ايغانا متليا ما هدان فيري هدان دتك سومالدو اينن هشيس كو نوقونن قابك دلك لو مامولاي معن ارين كلنا ما بغيلي كرن معناه مركا علتا يدون لغا دودين سومالدو اي كو كل قيبسنت فكر كاس فدرالك دد با تاغيرسن دد نو كسور جيدان تساله غابن ايان كود لكن وحن كودا نظام كي غود اس اسك وخي اه يدون هيس لو اهين حد لي يراد هدا هلا ودا هدلو ودا هدا لا ير ير او كور كسلاحيد حد لا سميه وحو ما سميه انا وحلت ان ديب انت لو نوقدو نمبر 2 لا سميهو ديباتوينكي بربركه كيناي ان لغا هورتا حلقه اسلام دونا دكتور احمد ادي اد بدو ما سنتاي ان وحن جعلهي ان دكتور بولحان aan wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaan jeclahay in aan adiga ku siiyo iga raali ahow waxaan nagu soo biirtay doctor waxaan u soo biirtay Caasha Ahmed Abdalla oo hore xilbanaan u ahayd Caasha waad mahadsantahay ku soo dhawow barnaamijka waan ka codoodaanay inaad ahaytaanka naga soo yara daahday dhageystayaasha adigu waxaad ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka xilbanaan ba soo noqotay wadanka hadda joogto Kenya isbeddel ba ka dhacay dibeeshiisiin ba ka dhacday mucaaradkii dawladdu waa heshiin xagan Itoobiya waa la socotay Soomaalida laakiin waxa mooda in xitaa waxyaalihii yaraa erjooyinka meelaha qaar kood ka jiray inay in la lacayahay xagee Soomaalidu arintooda iska qaban laadahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa aya apologize sidinaad ka soo daahay muxuu ahaa su'aashaada hadaan u soo noqdo waana salaamaya umada Soomaaliyeed idinkaba ee su'aashaada hadaan u soo noqdo salaad meesha iska qabsan laadahay waxa weeyaan horta dadku wax weeye haday hoggaamiyaal fiican leeyihiin dalku waxa weeyaan mar hore Israa'iil aha dhibaatada waxa weeyaan markii dalku burburay ee jabhadihii burburiyay iyo dadkii ka shaqeeyay dalka Soomaaliya burburo oo burburo loogu ma tala galin Soomaaliya horta kuwi outsiders ka haya ha dadka shisheeyaha horta kugu may tala galin Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto inay boqodo iyo xaafad loo qaybiyo baa laga shaqeeyay kuwi anaga ahaa oo Soomaalida ahaana wali may garan meesha laga soo galay waad aragtay shacabku way isla socdaan way wada ganacsanayaan laakiin dalka meesha laga haya waa lack of leadership nimo xumo baa haysa hoggaan la'aan baa haysa waxaana weeye mar walbabaana waxa laga abaaraya meesha khaldan baa laga abaaraya horta marka uu horeysa waxaan rabaa in aan oranin Soomaaliya iyo Soomaaliland marka tiraahdaan arintaa waad ku khaldan tihiin suppose aniga waxaan ka soo jeedaa Norad baan ka soo jeedaa laakiin waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed in la yiraahdo Soomaaliya oo burburtay oo is haysato gobol isu haysata oo qabiil waliba meel goostay sidee loo socdaa laakiin anoo taamaan bixin dawladda Soomaaliyeed ba Soomaaliland ula hadlaysay dawlad inay tahay nidaam maamulka joog nidaam ka jiro sidaas ula hadlaysay isla markaasna dhowr madaxweyne ay arintaasii wada hadal u lahaayeen
موضوع صح جعلها إن آت وتحجلين وإنه مرت سدا كسيرة وفكر كأي واحد بده حبنات وتحجلين لكن موضوع عس أنا يعني كيرة بون هذا ولا ليجر عليها هو يجر عليها هو وقتها هادين ماشي وقلت جين ولا وحويه واحد يقول تري هذا واحد تري كيني يوم عارك ودي وهشيان أنا وحنو أركا معارض إيه دولة بربورتية ضد ربعين يدلكي كلا جويان أو دولة كلا طب فرديان ويان سبوس واحد كسوق هذا سومالي لان لماذا الشيء جسد وحويه سومالي لان تلك سومالي ورنبا سومالي لان أنا واقعنا محلي راهدو سكمنا رأسنا حافد كلية أو ليرادو محلي قبائل كدحي أيال محلي لكن قبائل كالبيت كدجان يا قبائل كنورد إيس كدجان مدنا ما ما من سنة واحد كوا كلا من سنين. سيد عدرت يدوا إنا كفو قارني فنت إنا كفو قارني ويه. لكن وشي دك مركز ثبنا يا شعب عش أنا كم سهرت دو لكن this is محاوية ذلك الصومالية سيدات دي بهشيسين وقصة ما ينايا ذلك يسوق صار نقدر وأنا رنت أبارنا ورا الكيو سيدات درت الوحن ربع سيدات درت الوحن ربع إن كل وانو سيدات ذلك يدات كأنه يسوق سعر الله إنه ورا الكيو جربا ينوقع أنا وينو يقال عياي والله أحسومالي لانت وشجعنا يو قبائل بان هين ونقولها الشيء محل يرادو وما يستو مركو نقب صدي هرتيادنا قبائل بان ولا هين قبائل قبيل بان قولها الشيء ني عاش هذا رالي وياه وحن جعلت موضوع عرتي أنا كتشرنو ديجان كسد هذا وقت كهل لي سيدنا وحن مودا هذا ماشى هذا عرب كله في تيدد با هذا كترسان أو مملكة كترسان أو دولة دي كتشرة oo dhinaca asna doorasho ka dhacday madaxweynaha lagu doortay baarlamaan ka jira dawlad madax banaan iyo aqoonsi iyo dawlad Soomaaliya ka go'dan deegaankaasi uu sheeganaya marka waxa mooda mowduucanteena kala saarno in aynu si guud u eegno dhinaca xitaa hadda marka aynu fiirino deega dawladda ka tirsan waxa labaan ka ahayd dhibaato ka jirta bal horta intayna arimahaasi kale iyo mowduucaas ka aynu ka hadlin aynu si guud u hadalno markii hore xitaa wada hadalladaas jireen iyo dib u heshiisiintaasi waxyaalaha laga hadlayay rajooyin baajir iyo Soomaalida in la wada hadlo hadda wixii way cakaran yihiin marka mowduuca intaynu toos u galno waxaan jecelahay inaan abaarno aad baad u mahadsantahay caasho waxa kuu soo laaban doona saacadda hadda waxay timaamaysaa 5:00 iyo barkii waxaan dhigaysanaysaan daawanaysaan barnaamijka doodda jimcaha ee waxa ay la tahay wayahay barnaamijka doodda jimcaha ayaa daawadayaal dhigaysaal toos ula socotaan waxaana ka qayb galaya Caashi Axmed Cabdulle oo hore baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan uga soo noqotay iyo waliba Cabdi Rahmaan Macalli Cali oo isaguna sidoo kale xildhibaan hore u soo noqday Dr. Hussein Abdullahi Bulhan oo aqoonyahan jaamacad Baraka oo magaalada Hargeysa qadka telefoonka isaguna kaga jira ayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya iyo Dr. Axmed Cali Khayre oo arimaha xiriirka caalamiga ah arimaha qaanuunka bartay waxaan jeclahay dhageystayaasha oo qayb ka ah barnaamijka inaan fursad siiyo qaybta ugu horeysa aan fikirkooda bal hadda aynu dhageysano magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama anigu markaan arkay in u fiirsaday isbeddelada ka socda bariga iyo geeska Afrika waa horumar ballaaran oo u baahan in lagu daydo hase yeeshee Soomaalidu halka ay sartu ka quruntay ee laga dhaqaaqilay ay waxa weeyii qabiilka iyo qabyaalada oo isku milmay oo salka dhigay ummadii Soomaaliyeed waxana loo baahanyahay in salka laga soo bilaabo oo laga soo unko dib u heshiisiin iyo is-aaminaad madaxduna ay noqdaan madax ka ballaaran inta yar ee fungaraha ah ee ay madaxda u yihiin ay Soomaali u kala qoqobteen oo han noqdaan hoggaamiyeyaal fikirkoodu ku qotomo Soomaali ma kala maaranta meelna kala tagmay su'aal yadoo naasintiin BBC Soomaali fursad aan nasiiseen Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Xawaad Kumiye Hawkeen oo joogta magaalada Hargeysa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dib u heshiis inta la sameeyay dadka Soomaaliyeed ma sa tacfiska loo sameeyay waxaan qabaa hadii salka hoose laga soo bilaabo ee meel fiican gaari karto oo heer fiican gaari karto balse dhibaatooyinka ugu weyn Soomaalida waxa u geystay dagaalada sokeeye ee markuu dalkoodii burburay ka dhaxdhacay iyo sidoo kale
سامي قيبسي كا 4.5 سومالدو حكو قيبسطو نو كا قيبو يهي ني سومالدو علاد سكو قادو مسو حان قبا هدي ميل هو سالة سو بلابو او ستولده هاي يو ايد كاستباد كا عان قبطو انا ميل سي عان غاري كرتو وي سومالدو هرماري كرتو وي سومالدو أقبل كرتون ميلسي عن هافي عن كجاري كسد بهشيسين تأييد عكس كه لا هير مدحوينة لا هير سياسية هذيل لقبته أساسا قبى والمهسنتين بهذا بي بي سدة. واي أذكر هذه عاد بدو مهسنتين داودياشي يرجستياشا أنت عينو كجارنو وفرصة أنو هلا نواصق قد بندورنا واي يا مقالة هرجيسا يا أوريجي يا دكتور بلحان واحد جرتي إن إلى يلا بدي يكون يصدق يتمان كيجرين وضع هذا الله ان Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeyay oo meel kala duwan lagu qabtay wada hadalladii waxa mooda hadda inay cakrimeen oo aan ay jirto qir iyo qir ay taagantahay arintu marka si guud marka aad u fiiriso arimahaasi oo kale bal waxaad ka ogtahay hadda dhageystayaasha iyo anaga nala wadaag saxda gandaan ka ogay waanan dirsay waan ka qayb qaatay waan joogay taqoon shirka aniga oo la taliya marka waan ku jiray xogteedana waan hayaa intaana hadaba taageeri waxaan doonayaa inaan ka hadlo indhaha waxad kala lisaan marka aad xal doonaysaan reer Soomaaliya Soomaaliya noqonaya ma aha waxaan anigu sameeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya waa laba kelmadood oo ninka ma samaynayo waa wax jiray labada isku darsaday waa Soomaaliya iyo Soomaaliland June 26 xurriyadda waxaa helay 1960 ma aha Soomaaliya Soomaaliland baa Soomaaliya waxay xurriyadda heshay 1960 July 1st waa bish maalintii la isku darsaday marka taariikhdeena imika dib u samaynay Soomaaliland iyo Soomaaliyana waa la wada hadlay shirarkii socday ee 2016 bilaabmay ee 2012 bilaabmay ee markii dhammaan dhamaaday Istanbul ku dhamaaday waxa uu wada hadlay Soomaaliland iyo Soomaaliya yeynaan indhaha iska qabannay waa xaqiiqadu waa taa ka gaalita halka xalka marka aan doonaynaa indhaha waxaad iska qabataa runta reer Soomaaliya marka uu hadlay wixii Soomaaliland ka dhacay 1993 dowlad dibadda imay iman military dibadda imuu qabsan dadka reer Soomaaliland ayaa boorama ku qalmay ayagoo waxba haysan ayaa iyagu ay garteen inay xal raadiyaan waa odayaashaydii waa aqoonyahankii waa daaxmushtarigii waa dadkii shacabka ahaa ayaa boorama xal ku doona xalka ay ku dooneen dowlad bay ku dhiseen waxaa ka dambeeyay dib u dhis militari dibadda uga yimid oo dibka hubkii ka dhigay ma jiro ayagaa iska dhigay ku wada heshiisiin bay ku dhigeen oo taariikh weyn weyn waa ya dr burhan waa adoo iga raali dr burhan waxaan jeclaan lahaa waan fahmay mowduuca horta Soomaaliland iyo Soomaaliya barnaamijku ma ahan waa si guud dib u heshiisinta guud iyo tanaasulka Soomaalida ayaan u hadlayna marka waxaan jeclaan lahaa inayna mowduuca ka bixin wada hadaladaasi waxa tiri wax badan ba kala socday la taliya ahayd waxaan jeclaan lahaa inaad inta mowduucan barnaamijka aan ku yara koobnaado raali ah way taabrooda hadaladaan ka waran waa maasanta wada hadalladaasi ka bilaabmay Ingiriiska markii dambena Turkiga u wareegay abidada iyo halkaana way socoto taariikhda ku dheeraan maayo wada hadalladaasi waxay ahayd runtii bilow wanaagsan oo Soomaaliya madaxdeeda iyo Soomaaliland ay iska arkeen sidii xal loo raadin lahaa waa go'aan aad iyo aad jinsinimo la'aan karnaysa hase yeeshee wixii waa bilowday sababta u dhisoogeedna waxay noqotay sida uu markii hore u sheegay Dr. Axmed aynu wada hadalno waynu heshiino waa wax jira weyn laakiin aynu wada hadalno may ahayn aynu wada hadalno riwaayad bay ahayd anigu waan u joogay waanan arkay been baa la isu sheegay wax daba oo laga wada hadlay ma jirin oo halkay wax u ka xumaadeen runta marka loo hadlo madaxda ama dadka ka qayb qaatay liberiska Soomaaliya ka socday shirarka ayaa runtii aanay ka dabaxin waayo Soomaaliya dadka ka socday xal may raadinayn waxay doonayeen in maxaan ku jira anaa ku madax anaa ixtiraaf leh anaa adduunyadu way ogtahay anaad ii tahay rasiyad fikraddoodu sidaas ahay aynu wada hadalno equal may ahayn marnaba may ahayn mar keliya waxa
hadalada haddaad u noqoto waxyaabihii go-aanadii la sameeyey la iclaamiyey goor walba ayaynaan istacaayadayni ayaynaa khilaaf ku wada hadli wax substantive oo macnalaho laga hadlayay mid keliyaa jirtay tiina waxay ahayd air spaceka sidayna u qaybsannaa tii oo laga heshiiyey oo la yidhi sidaasaynu u qaybsanaynaa oo labada dhinacba ka heshiiyey ayay soomaaliyana u noqotay liderska la noqdeen wax allaha intii ka dambaysayna ayagaa joojiyey oo dtor bulaxan inay joojiyeen qolo joojisay ama soomaalida ha noqoto ama soomaaliya ha hayto ma cadday uma hayna taas dtor bulaxan aad iyo aad baad umahadsan tahay waayo kugu soo laaban doona adigo aad u raalliya waxaan jeclaa cabdiraxmaan macalinan inuu wareego fursad siiya cabdiraxmaan waa yahay dooda inta badan waad maqlaysay waxaad moodaa in aad loo kala fog yahay markaa rajooyinka la fiirinayo maxay tusaale ahaan oo kale dalka ruwando oo kale soomaaliya marka dagaalku ka dhacay afar sano ka dambeeyey soomaalida markay dagaaladu ka dhaceen madaxweyne ayaa yimid Paul Kagame dibishiisiinba mudda wadanka inuu ka sameeyey prime ministerka soomaaliya hadda joogay maalmo dhexe gobolka waxaa ka socda oo dhan siyaasiga soomaaliga muxuu u baahan yahay in uu arko waxa socda iyo waxa mataqaanaa looga baahan yahay mulid oo mahadsanta marka waxaan salaamayaa walaashay xildhibaan caashe iyo brofesorka bulxan marka labaad example ayaan meel kaa siinayaa prime ministerka cusub ee ethiopia mar dhowaa la doortay waa adogtahay uu iskala daadiyey ummaddii uu soo dhaweystay wuxuu ka hor yimid dadka caburin jiray baarlamaanka wuxuu ka yiri dadka teroristaha oo askarta ugeesi argagixisada marka waxaan ka wadaa yacni saas dadkii wuxuu qaatay waxa la yirahdo shacabkii wuxuu ka qaatay waxa la yirahdo mind and brainsko maskaxdu qaatay already taasoo markaa haddii cid kasta gobolada ugu tagay problemkana haysta waxaa ninka soomaaliga ah oo madaxda ah waxaa markiiba ku abuurmay isla weynin iska daa in goboladii haddii lala heshiiyo oo maamulka goboleedii lala heshiiyo iska daaya xamar dhexdiisa oo caasimada soomaaliya oo dowladda ayaa mucaaradka bilaabmay shacab ha noqoto ama mucaarad shaqsiya arumanta inaan kasii sheekeeya inay wanaagsiyiin mucaaradka in xunyiin marraba in kasii hadlo laakiin waa fidna kaloo meesha ka bilaabatay waa dadka markaa waxaa la rabaa qofka inuu horta u jilicsan yahay inuu marka hore ka bilaabo xaggee waxaan ka qaldan yihiin war waxaan dadkan maxay rabaan marka ummadda la tuso ciddan nabad rabin siyaasiyiinta ayaa ugu weyn waxaa garbaha kaga markaa kaga jiro ganacsato ku taajiray xoolo ku helay waxaan socdo ku helay ayaa garbaha kaga jiro oo qaskaca ka wada oo xataa marmar abuuri kara dowlada ay extreme noqoto abuuri karo waxaa markaa aaminsanaya waxaa waayo xalka keli ah oan aaminsanaya horta yaa la heshiisina ma qabiila la heshiisina ma dowladdi mucarada la heshiisina ma gobol waxa la heshiisina walaa qaabaj meesha ka jiro marka waaba wixyaanba albaabkii laga geli lahaaba xiranbo meel lama yaqaan ani markaa waxaan u arkaa qofka dib heshiisiinta ee soomaaliga ah oo saxda ah ee rabo inuu dibheshiisiin soo fadhiisto waa inuu xagga ku tuuraa qabiil waa inuu xagga ku tuuraa gobol waa inuu xagga tuuraa soomaali asagoo ah oo s y l qalbigoodii wato inuu yimaado oo meesha soo fadhiisto yidhahdo anig waxaan ahay soomaali qabiil shaqo kuma lihi maxaa u danaa soomaaliya laakiin nin lacag raadinaya iyo nin masab raadinaya iyo nin nin xalkood ilaahay ogyahay xal ma keenayalacag raadinayaan waxaa anugcaddayn uma haynocaddayn uma hayno dad sheeganaya in lasoo doortay baa xilalka haya ama xilalka hore u hayay waa sax lakiin waxaan qabaa weli xalkii runta ahaa oo lagu raadin lahaa soomaalinimo wadaninimo lagu raadin lahaa ma jiro ummaddii soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waxaa laga qaaday wadaniida laga qaaday maba aaminsanabo yani hadda haddii wadan shisheeyeona soo weeraro oo soo galo beesha meesha degan iyo gobolkaas reer hebel iyo etoobiya dagaalmay reer hebel iyo herkaasaan gaarna maanta ma kale wadaniyada dhimatay waxaan aaminsanahay marka haddii ummaddan inta qalbigooda iyo maskaxdooda lasoo jiito la tuso xaqiiqa run a la tuso soomaalinimo la tuso waxaana hogaan arrintaas mas-uuliyadka ah dowladda mas-uulka ah dowladda waa inay tustaa shacabkeeda inay ummaddan u tahay mas-uul u qaabilsan inay ummaddan heshiisiyaan marka haddii shacabka ay tusaan waxaan amsan waa la raacayaa waya aad u maadsan tahay waa kuu soo laaban doonaa cabdiraxmaan waya aan studio b b c nairobi aan u wareegayaa caasha fikradaha waad maqlaysaa inagoo jecel inaan mawduuca aad aynu ka bixin aynu ku salaysnaano waya ma shacabka ayaa inta badan arrintan gaabis ka ah mise siyaasiyiinta meeshuu doono ha joogay siyaasigu doono ha ahdaa mid hore ama mid dambe ama kuwa soo socda inta doona ha noqdaanbe xaggee maxaad adigu isleedahay? Walaalo, horta marka hore raalliga ahow haddaan ma aragtay mabduuca aan ka baxay mar, laakiin soomaalidu waxay
aanay runtii aanay rabin runta ma rabaan waxa weeye siyaasadda siyaasiyiinta weeye nimanka weeye ka gaabiyey shacabka ma aha waayo shacabka dowladdu waxa weeyaan waa shacabka shacabkana iyaga ayaa maaragtay kala qaybiya oo had iyo jeer u kala qoqoba maaragtay maamul maamul u kala qoqoba midkii soo koraana maalinta kursiga korosuyahay waxbaa ku habsada anigu ma garanayo waxa ku habsada meesha ay laadahay marka waxa weeye oo aan rabaa professorka inaan arrintiisii gadaal ugu noqdo waa arrintiis runta laysuma sheegayn markii shirkii maxaa la yiraahdo laysugu imaanayay meelihii badnaa ee lagu kulmay ee turkigu uu ugu dambeeyey waxay ahayd waaruntiisa been baa laysu sheegayay qoladan reer waqooyigana looma sheegayn runta oo maaragtay waxaa nabar bukaba la rabay in korka laga waxeeyo waxay ahayd horta reer waqooyi horta asalkooda iyaga inay soo heshiiyaan markay iyagu soo heshiiyaan oo mid soo noqdaan oo ay hal mabdac wada leeyihiin inay soo hor fadhiistaan qolada kale ay ugu yeedhayaan maxaa la yiraahdo south south waxa weeye waa soomaaliya soomaalilandna waa south waa south waa isku mid baan nahay hal baan nahay hal dad baan nahay waxaanu rabnaa walaalayaalow in yar baa la noolaanayaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan magac fiican uga tagno oo hogaamiyeyaasha caalamka aan ku dayano sida maaragtay kuwii hore usoo maray civil warska usoo maray runtaan iska jeclahay waxaa la dhoodhoobaa nabcahay dadkii meesha shirka laysugu geeyeyna waxay ahaayeen dad extremista ah oo doonaya inay go-aan isug walaalo waxaan rabaa iyo dad kale ikaadi walaalo iyo dad kale oo aan experience u lahayn wixii dalka historigiisii dalku soo maray iyo maxaa lay khibradda ay leeyihiin most of themna waxay ahaayeen dad aan reer waqooyi ahayn marka qolo reer waqooyi ay wax tabanayso dee reer waqooyi kale in laga horeeyo la yiraahdo bal idinku wax isku soo raaca bay ahayd qoladan kale ee maaragtay reer koonfuraadadoo raalliya wada hadalkaasi waan ka doonday dood baa laga sameeyey waxaad moodaa mawduuca inaynu aad u baahannahay inaynu aad ugu tiirsanaano waayahay waa kugu soo laaban doonaa caasha aad baad u mahadsan tahay dhegeyste ayaa su-aal qaba dhegeystaha su-aashaas qaba ayaan jeclahay inaan markan u wareego waa dhegeystaha su-aasha dhegeystaha ayaan u wareegayaa su-aasha qaba waa salaamantii baad b b c-da iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka su-aal ayaan qabaa su-aashaydana waxay tahay marar badan ayaa waxaan maqlay dib u heshiisiin dowladdan iyo dowladda ka horreeya iyadoo lagu dhawaaqay ilaa iyo haddana dib u heshiisiintii meel ay ku dambeysay iyo wax kasoo naasaadmidna ma hayno marka maxay ku dhacday dib u heshiisiin inta lagu baaqo haddana inaysan waxa weeye wax tallaabaa la qaadin waayahay intaas wuxuu yiri dhegeystahani waad maqlaysay doctor axmed haye ani waxaa isleeyahay waa arrintii aan markii hore ka dhawaajinayo oo ah dib u heshiisiin markii la yiraahdo madaxda iyo dadka inta badan aan arkay waxay u fasirtaan odayaal laysku keenaya inay tahay arrin la yaab loo hadda tusaalan waxaa jirtay 2008 inay hada umarina magaalada iyadoo boqolaal meydka la aruurinayo ayaa la yiri muqdisho ayaa waxaa la yiri oo dagaalo ka socdaan oo ciidamadii etoobiyaan joogaan dad xasuuqayaan waxaa la yiri dib u heshiisiina la qabana odayaala laysku keenay macnaa marka ani waxaan ka wada hadalka aan meesha uga soo noqona waxay tahay odayaal laysku keeno ma aha dib u heshiisiintu dib u heshiisiintu waa wixii dhacayna in laga wada hadlo soomaaliya laga soo bilaabo oon waqti dheer manaa jabhad 78 haddaan xataa kasoo bilowno waqtigii dagaalkii etoobiya laga soo noqday jabhadihii dhibaatooyin fara badan ay geysteen dowladdii milatarigu gobollo dhan oo soomaaliya baabi'isay dowladdii markii dhacday qabiilooyin waa laysku duulay waa la kala qaxay etoobiyaankii markii yimaadeen sidoo kale ilaa hadda way socotaa oo meelo lagu dhimanaya jirta macnaa number kow marka horta hadda cadaalad darada iyo dhibaatada socota in la joojiyo oo nidaam sharci ku dhisan la sameeyo tan labaadna waxay tahay wixii hore waa in laga wada hadlo sababto annagoon wada hadlin haddii la yiraahdo hadda waxaa maqlaysaa mar hal iscafiyo dib u heshiisiin war maxaan horta oo maxaanna kala gaaray macnaa ani waxaa isleeyahay marka mabal la samaynba daraasad rasmi ah oo madax bannaan haddaan la samaynana waxay imaanaya sida hadda soomaaliya ka dhacday koox walba waxay yeelanaysaa sheeko iyaga u gaar ah hadda soomaaliya haddaa maamul goboleedeed ama gobollada aad tagto ama qabiilooyinka aad la sheekaysato macnaa koox walba macnaa taariikh ayaa u qoran iyaga gooniya oo mar walba iyaga dembi ma lahan dadka kale ayaa eeda iskale xilli gooni ayaa u calaamaysan oo dhibaato dhacday ani marka waxaa isleeyahay arrinta oo ugu muhiimsan waxay tahay dib u heshiisiinta in marka hore dib u heshiisiin maxaa laga wadaa aan isla fahmno hadda arrinkii tusaale ahaan laga hadlayay oo ani waxaa isleeyahay in arrin muhiima tahay
oo la rabo in tusaale ahaan Soomaaliland ama qoyiga Soomaaliyeed iyo inta kale in la wada hadlo dadka Soomaali oo dhan waxa dan ugu jirta in la midoobo sharci ahaan aan ahaano hal wadan oo aan loo aqoonsado laakiin xaqiiqada dhulka taala waxay tahay in la kala qaybsan yahay hadii la kala qaybsan yahay dadna noogu jirtana isku nimaado iyadoo marka la isriixin oo walaaltinimada la fiirinaayo qofka walaalka hadaa wax u diidana ma la heshiin kartid wixii hore oo dhacay oo dhibaatooyin dhacay inta si fiican loo darso hadda inta wixii hore inta laga wada hadlin magacaygu waa Xayaad Aragsan waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti hadaan reygiga ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha ee galabta runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa horumarka iyo dib u heshiisiinta ballaaran ee qaaradda Afrika ka socda waana mid runtii lagu faani karo laakiinse waxaa nasiib darro aad iyo aad u weynaa in ay Soomaalidu horumarka iyo dib u heshiisiinta kaga jirta kaalinta oo hin u hooseysa waxaanan anigu aad tusha uga toorayaa runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kaalintoodii gabay iyo sidoo kale madax dhaqameedyada iyo kuna kaalintoodii gabay waxaan anigu aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan inayna wax dhibaato isku qabin ama calaamad aan isku qabin laakiinse waxa dhibaatada wada oo dadka si kala fogeynaya calaamadna ku beeraya shacabka waa siyaasiinta oo markasta aan aragno hadallada naceebka iyo calaamadda ee xanafta ay isku mariyaan warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalidu aan ognahay inay caan ku ahayd madax dhaqameedyo marka ay dhibaato dhacdo iyagu dib u heshiisiin sameeyo oo dhibaatada xaliya sidaa awgeed anigu waxaan leeyahay intay xaaladu sidan tahay madax dhaqameeduna ay aaminsan yihiin siyaasiyiintuna ay isku marinayaan hawada hadallada xanafta leh ee niyadjabka iyo calaamadda shacabka ku abuuraya inaanay Soomaaliya dib u heshiisiin geli doonin aad baad u mahadsantihiin BBC Asalaamu calaykum magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale waxaan ka soo hadlayaa magaalada Buurama marka hore waan salaamayaa Muulid Xaaji Cabdi daadhiyaha barnaamijka dooda jimcaha martida barnaamijka iyo dhageystayaashaba runtii anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isbeddelada kala duwan ee ka dhashay geeska Afrika ugu horeysa midda Kenya ay heshiiyeen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga isbeddelka ka dhacay dhanka Itoobiya Xayla Maryam Dizale Saasiley iyo Dr. Abiy Ahmed ee dib loo doortay iyo heshiiska halaagintii koonfurta Suudaan oo hadda ka socda Addis Ababa maalmaha ka socday Eritrea isku soo dhawaatay ee Ethiopia balse waxa arinta la yaab kale tahay Soomaalida oo wali istileysa oo dib heshiisiin jirin midaasina waxa ugu wacan masuuliyiinta hadda talada dalka haysa oo ku foogan kaliya ta sidii ay ula dagaal lahayd mucaaradka dhalisan dawladda taasina runtii waa arin ceeb weyn ku ah hanaanka dawladnimada wayay dhageystayaashina aad bay maasiin wayay waxaan jeclahay magaalada Muqdisho Cabdiwali Xaashi ayaa qadka ku jira Cabdiwali ololaha la yiraahdo is-cafis ama cafis ayaa qayb ka ahayd oo aad raggii arrintan soo abaabulay aad ka mid ahayd ama gabdhihii haddii arrintiini aad qabateen oo sharci ku beegneed oo aad dabaal degteen maxaa ayay didiilo idin muuqda walaal horta aad ayaad u mahadsan tahay cafis waa fikrad adiga 3 sano ka hor igu soo dhacday ayay ahayd fikirkaasuna wax kale ma ahan waxaan arkay siyaasadan la isku haysto iyo Soomaalidan si kala fogaato la si kala qofow la kala dheereeyay ayaduna kala dheeraatay inay salka ku hayso inaysan dadkaadu sideedaba aysan wacyigelin haysanin runtii siyaasiyiinta waa la iska eedayn karaa oo wax kasta waa samayn karaan laakiin dibkana haysto waxaan ugu arkayaa waa arkaynay dadkii dhalinyarada hadana hawsha wada wadnay inay u baahan tahay dadkan in lagu wacyigeliyo culture ka qaldanna waxa uu qaldan loo sheego shacabka la isu soo dhaweeyo fikirkooda la isu soo dhaweeyo ayagu inay walaal yihiin la baro inay iscafi karaan oo sheekaysan karaan intay iscafiyaan kabacdina ka wada hadli karaan xisaabtami karaan la baro markaas kabacdina halkaas midaynta laga bilaabo marka badanaa waxaad moodaa reconciliation-ka ama negotiation-ka marka laga hadlayo in shirar badan la sameeyo seminaaro badan la sameeyo ayadoo shacabkii banaanka ka joogo marka waxaan jeclaan lahaa in shacabka lala hadlo oo maaragtay xaggaas laga bilaabo reconciliation-ka ama dib u heshiisiinta cabdiska hadaan usoo laabto shalay waad kolley ogtihiin in Soomaalidan si soo baxday Muqdisho Baydhabo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo dibadda intaba kulligoodna ayaga ayaa shaqadaas qabsanaya marka waxaad dareemi kartaa in loo sheego lagu wacyigeliyo bay u baahnaayeen dadkan
movementiga noocaas ayagaaba samaysanay ayagaa maalgashanay ayagaa isu imaanaya ayagaa maaragtay wuxuuda samaysanaya dowladu ma wadin hay-adu ma wadin waxaana kuu sheegaya ku cadaynana inaan wax kaloo daba taagnaa jirin marka haddii la doonayo in dib loo heshiiyo waxaan aaminsannahay inaan culturekeenna iyo dhaqankeenna dambe dib u baarno oon u eegno xuquuqda ku jiraa dhibaato annagoo isku geystanaa ma ku jirtaa hadalada negativeka xanaftale ma dowlad keliya iyo shaqsi hogaamiyaha keliya mase shacabka laftirkiisa isku sameeya waayahay cabdiweli aad iyo aad baan uga xumahay inaan kuu gooyo waqtiga aad cariiri igu ah waan kaa raali gelinayaa waqtiga waqti badan baan ku qorsheynaynay laakiin waqtiga aad cariir nagu noqday aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdiweli xaashi oo fikirka keenay ama asaasaha barnaamijka la yirahda ama olaha la yirahda cafis ama iscafiska ee soomaalida qadka talafaka magaalada muqdisho ayuu ku jiray aad iyo aad baad u mahadsan tahay hal su-aal idin ugu dambeysa idin weydiinaya dhegeystayaasha adinkoo aad iyo aad ka qaybgalayaasha barnaamijka adinkoo aad iyo aad u mahadsan doctor burhan baan jeclahay inaan ku bilaabo doctor burhan markaan kasoo tagno mawaadicdii laga yaabo inaad adiga caashi isku diididaneydeen ama martidan kale halka ila fadhida oo kale cafiska oo ka hadlaya cabdiweli ma u muuqataa in loo baahan yahay oo bal siyaasadda xagga hal iska dhigay in soomaalidu bal isyara cafiso waynu la socono hadda qofka soomaaliga dhegeyse ayaa kasoo hadlay oo yiri qofka soomaaliga meeshuu doonuu mari karaa dhibaatana ma jirto siyaasadda ubaa kalqaqoon maahane dadku meel kasta isdhex maraya marka arrintan inankan hadda uu soo bandhigay ma u aragtaa wax muhiimo fura u noqon kara ama tallaabo bilowa noqon kara haa waan u arkaaye horta markau horeysa anigu waan ka maqnaa doodoo waa laynka waan ka baxay raalli aho wa iga go-ay imikun baan soo ku soo biiro waxay caasho tiriye wixii kale la yidhi warka ma ahay fikraddana iscafisku ma waa fikrad wanaagsan weeye adduunyada dee ma garanaysaa waa waxyaabo ka dhacay meelihii khilaaf ama south africa ha noqoto ama meel kale ha noqotobe iscafisku laakiin iscafiska waxaa ka horeeya oo muhiima qofka waxgeystay inuu ogaado khaladka uu sameeyey uu qirto eeg iscafiska waxaa ka horeeya in khaladkii la sameeyey la fahmo oo la carabaabo laga hadlo la yidhaaha waxaasi way dhaceen waana khalad buu ahaa markaasaa cafiskuna imanaya laakiin haddaad qof kufsato aad dhacdo aad boobto aad disho waalidkoodoo tiraa i cafi uun ma soconayso bini aadamku wuxuu baahan yahay inuu wada hadlo inuu qirto dhibaatadii dhacday oo kadib markaa cafiskana laisweydiisto arsiiyo aad iyo aad udumaadsan tahay doctor burhan axmed hal daqiiqo isoo koobaya doctor axmed ana waxaan isleeyahay horta intaan la iscafin waa in la ogyahay maxaan iska cafinaynaa si aan u ogaano waxaan iska cafinana waa in baari sababto sida hadda aan sheegay dadki waxay kala haystaan xaqiiqooyin kala duwan waa in marka hore baaritaan madax banaan la sameeyo oo wixii dhacay oo xaqiiqa ah laisla ogaado markii intaas la sameeyo kabacdi qaabab kala duwan oo adduunka wax looga qabtaa jira iscafisay noqon kartaa maxkamad laisla aaday noqon kartaa magdhow la kala qaatay noqon kartaa lastration waxay yiraha dadka in shaqada laga ceeriyay noqon kartaa in runtii la raadiyay noqon kartaa qaabab kala duwan oo adduunyada loo maraa jirta laakiin marka hore madax macnaha baaritaan madax bannaan oo wixii dhacay inaan isla ogaano waaya aad u maadsan tahay caasho adaa iisoo xiri doona cabdiraxmaan waxaan rabaa meesha saxda in laga aado waxaanu dhambo runtii waxaan rabaa aniga ugu fiican waxaan isleeyahay dowladda iyo mucaaradka marka hore wada hadlaan ku wax mar joogo ummadda ha la tuso raggan mucaaradka inay yihiin dad shaqsiyaad ayaga gaar dan ee wato inay ummadda u dadaalayaan meel in la saaro kow markii taas la dhammeeyo kadib loo gudbo gobolada maamul goboleedyada ilaa madaxweyne leh madaxweynahaasa markaa ku xukuman yihiin dadkain loo heshiiyaanwaaya aad baad umahadsan tahay waqtiga aad cariirigu ah caasho adoo iisoo koobaya hal daqiiqo adoo raalliya walaal waxa weeyaan horta waa run waa in lays cafiyaa laakiin cafiska haddii aan lagu qancin ilaa lix iyo tobankii dib heshiisiineed ee la sameeyey waa halays cafiyaa layslahaa arrintu waa ka qoto dheer tahay waxaan qabaa axmed ku raacsanahay in baaritaan la sameeyo qol weli waxbay tirsanaysaa jabhadii waxay geysteen arrin jaa-ifaa bay geysteen dad cusub soomaali qarankeeni waa burburiyeen qarankiina wax waa burburiyey marka waxa weeye yaynu u raacaynaa weeye wixii inagu dhacay iyo dalkeeni wixii ka dhacay mase aan foorgarayn karnaa waqtiga hadda aan taagannahay inaynu isu raacno qolana caana looma lisina inaan idhaahno maxaa la yidhaahdo maalin baa laydilay maalin baa laybililqaystay dalkii soomaaliya
aad iyo aad baad u mahadsantahay caasha waqti aad cariirin noogu ah wakaaraha la gelinaya inaan dhammaystiri weyne hadalkaaga fiican waa yahay caasha axmed cabdalle oo horey xildhibaan baarlamaanka soomaaliya uga tirsanayd ayaa dooda ka qayb qaadanaysay iyo doctor axmed cali qayre oo sharciga caalamiga bartay iyo doctor xuseen cabdulaahi bulxan oo brofesor jaamacadeed ka magaalada hargeysa iyo cabdiraxmaan macalin cali oo isna baarlamaanka soomaaliya xubin ka soo noqday aadan saalimiin ayaa barnaamijka isku soo duway intaynu ku kulmi doono caawa sagaalka fiidnimo nabadgelyo.